geedi oo xaarka bislaa oo bislaa robo muhiim cimilo ay shan iyo toban habeen u dhalan yahay sariirtii ku gubtay qaaco ma tagay qaac markuu hadda ma tagay ilma yar yar oo abood xilii 20 sano ku xukumay oo eedna dhibatay baa ku hayay ili ili halkani waa suuqyaraha saydka oo uu saaka ka kacay dab sameeyay dhowr guri oo ka dhisnaa halkani dadka lahaa guryahaasi ayaa sheegay in ay soo gaartay khasaare hantiyadeed laakiin uusan sababin khasaare nafeed waa kuwan qaar ka mid ah dadka ay ka gubteen guryaha oo la hadlay warbaahinta hadalkaan dhana gubtay waxa uu noqon gashanayna mala alaabta dhanka dhamaadeen guriga dariskeena ka bilaabada wixii ka bilaabada ma ogi aanay waa uu ku jiray guriga furka iga hor imaaday wax ma iga badbaadin dabka koo markoo kacay ilmaha soo wada xambaar ilmaha markaa soo xambaar aa soo qaada banaanka keenay aa cunug yar walaashay dhisho oo sariirta ku gubahaya arko cunugii aad cunugi markaa aad cunugi markaa soo bixiyo oo banaanka soo aad aa lugta waxa daah iyo qoryaha soo dhacayeen saan soo baxna sadahay waa ku istaagey markaa ku istaagey saan lugta si qala dhaa lugta kale iga dhacday markaa waa boodu cunugi ani mulo ah oo yara waa la oday waa isla boodi cunug walaashay u dhiibay kadib guriga ku soo noqday saliid oo qarxirabtaa la soo orday dabka markuu bilaabay xaqiiqdiisa aniga guriga joogay laakiin guriga dariskeena ka bilaawday ma ogeyn guriga dariskeena markaa u arnaa islaan maxalla citiki maxalla ilmahooda way qufulnayd maamadu way maqneyd bakaare aaday shaqo u aaday ilmihii oo guwaha markaa u soo bixiyay gabsarka xataa aanu iga dhacay ma ogeyn ilmihii markaa soo dafay oo ilmihii soo bixiyay aasare dabka sakin aan u maray gadaashayna daqiiqada yarta daalmaha soo bixihaye gurigiyo maxaa la keenayo gubtay gabadha walaashay cunugeedi oo waxa arkay bislaa oo bislaa robo muhiim cimilo ay shan iyo toban habeen u dhalan yahay sariirtii ku gubtay qaaco ma tagay qaac markuu hadda ma tagay dhalashayso ani lugta leh ka gubtay bis laakiin dhalashayso kunaani waa naga gubteen wax anaga ah heesanay wax aad guriskii dab lahayn kuli qasaaladeen dhaladi wax walbo dhulkay naga tagin hal taleefoon bisa badbaadsanay iyo cunugaas wax kale amaad aad soo bidaayna ma jiro ilmaha dabkan aa ka soo bixinay ani gabadh walaashay baan ka deganaa guriga ilma yar yar oo abood xilii 20 sano ku xukumay oo eedna dhibatay baa ku hayay ili ili aa musaawad gabalaan baan ahay ilmiyo qaqaaban gurigii ilmiyo baan ka baxsaday hal shay iguma fakan joodo la caawayo meel aan ku looyo midnaba maayo gabadhii guriga iska lahaydna waa talaana waa iska deganaa meesha iyada ay u kaalmaysay aabood 20 sano ku xukumay oo way dhimatay ilmahaas ayay yaalu haya abahooda nalay meesha ku haystay joodari uma badbaadin shay uma badbaadin qabalaan baan ahay dilaca dulufkaabaan saa u soo waday waa kaasas ay taha malkhamad madax ay ma saarna hooyada ayaan jira gurigeena oo idaa idhaahday intay wiilaa ka xiran intay oo wiilkaas uga xiran yahay abaayo ah sii hooyada idaa laba qolo wii ahaay labada qolo haddaa wax ii dhayaalo ma jiraan gurigay hadda eber waaye wax gur la'aan ay soo jirisa iyaduna hantida waa uga baabaaday wixii dhamay hal xabanoo ma joogo markada dawladda waxaan ka codsaynaa inuu aynoo waxaas aynoo gargaar noo fududeyso dabka waxa uga bilaabay guriga inta uu ka bilaabay oo diriskeena oo gurigeena guri ku dhigan uu ka bilaabay annaga waxa waaye waxaanu waxaa sababay korontada beeka ayaa macnaha dabka korontada beeka uu ka bilaabay marka korontada beeka macnaha masuuliyadaan leh marka dabka meesha soo kacay korontada beeka waa gurigana waa dad masaakiin ah oo wax ka gubteen oo waxba haysan oo masaakiin oo macnaha qaxooti ya dad wax magu gaarin dad hadda wax ku gaaraan ma maqlin laakiin alxamdulillaah dadka diriiska dadka asxaabteena aan soo gurmadeen laakiin waa guri dhamaan ku baa ilaa 7 guri 8 guri aa ku baabaday alxamdulillaah waa maal waa la helay laakiin naf kuma baabeen 3 guri aa gubti hal alaab malag bixinin hal dhar malag bixinin alaabta wax dhan raashinka joodariyaasha wax lagu saaxday maal macal sinyeeri sidii madaxweyne hadaas xasho shaqtihid si degdeg nagu soo caabi waxaan haysana mala waxaan gashana mala caabada xataa waxaan cuna malaha dabku wuxuu ka bilaabay koronto aska bilaawdi anaga inta isbitaal ku jirno dabki kacay wax dhan oo baabaay aan oo imaan ilmahan baa ku jirin guriga baa maqnay wax la labax ma labada ugu jirta bas waxaan baaq farin u direyna in ay si degdeg madaxweyne oo nagu soo caabi oo nagu dhiso waxaan gashana iyo waxaan cun oo nagu siiyo raashin dhan waa gubti dawladda soomaaliya waxaan ka codsanayaa guriga walaalkay oo ku gubtay ilmo agoomaha uu ka tagay ilmihiisa yararka way joogaan waa shan jir iyo lix jir ilmihiisa hooyadoodna waxba ma haysato aniga walaashiisa aan waxba ma haysti caawada xataa meel ay ku hoydaan ma haystaan waxay cunan iyo waxay cabaan iskaba dhaaf
وحنا كعصرنا يا دولة الصومالي إيه ما راح ضرر سول سارة كل وحنا كعصرنا يا أنا قرب نصيان قري هسنو قول سان عرورت أغانتا أنا بحب أنا وهي سن أنا بحب مكرونة وبالسكر وأنا ورالكي أبهي دلا دبك أنا وحوقف مكوجارنا الحمد لله وحن مال أهن مكوجارنا هذه سديت قوس ويوم لنا واحد دبك أي وح إلهي وما أوريكم بد بعد من الحمد لله هذا بنف بكوجبن وأنا بطقمنا الحمد لله وح وح ما له هاي نكون جبتين وح كلو الحمد لله وأنا بطقمنا وح على بقى كبه الناس كده فتح موبايله تلاقيهم بين وح ضر حد أنت يوجد له وح كلام كه استمله قري أنا جبتين الحمد لله إن هذا إلهي إلمها أسنو بعد نفط إنه بعد يوم الحمد لله المؤمن لا نوجد له لما قبر أمولا قرو يوجدته لا بدي حبان كبحث ذي جلبا بيالهم بنان كصابحنا تنمي هالسنه عود بنان سيحنينا وحي مالك إمات إمال كلام ما وش يكر دبس لو ريك صنايع قرية حرمي لنا عرقنا ونوك ها مركا واحد كلا كلام بحد الله بدي قبل السكينة المهاس ومش واحد كي عارنا يقطع علقو ومش الله بده حبلو خبت ما واحد كلام بحسني ها واحد كلام بحسنا ما جرتوا جلبا ونقرت وحقيقة أنجشت تنيستي صانو كصاب إحنا الحمد لله نف مكوجين لكن أقول لا وسنة قصي عيال كان جب حسني لكن وش رأي المدير سي بي إيه شاء الله.